فجر راهورا يدو جاسو انا وضع امام بارك ودي بالنسو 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 ودي oo ka tirsan gobolka Muroodijee isla markaasina ilaa 100 km dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Hargeysa waxaan doonaynaa inaan u koorgalo arrin ku saabsan dhinaca dhaqista xoolaha gaar ahaan geela waa laga yaabaa dad badan oo idinkeed ka mid ah inaad taqaanaan in horweynta geela sanado badan lagu raaco dhulka hawdka ah ama dhulka uu ku dhaqmi karo balse sanadihii ugu dambeeyay waxaa soo kordhayay dhaqan cusub oo ah nidaamka xoolaha loo dhaqo oo ah inaan xoolaha lagu raacin dhul aad u baaxad weyn isla markaasina xoolaha la fariisiyo oo qaab noocaas ah loo dhaqo waxaanan u kuurgalaynaa mid kamid ah geelasha nidaamkaasi lagu dhaqo oo ku sugan deegaanka Badalwanaag gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Qoryaale waaroor hore waxaanan ku jarmaaday deegaanka Qoryaale intii halkaas aanu ku sii jeednay ayaanu ku waabariisnay jawi degan oo fooda isgariyeen ciyaaranta calaanta geedka iyo falaaraha cadceeda oo markaasii arrada u soo baxay Cabdi Nasir Hussein Cali oo kamid ah geel dhaqatada Soomaalida oo fadhigiisuna yahay magaalada Qardhe ee Puntland oo booqashadaasi nagu weheelinayay ayaa eeray suugaaneed waxa uu ku cabiray jawiga markaasii aanu ku waabariisnay subax arag aroortii seer ma weeydo curato caad kala sokeeyay saylaan casow roob iyo sagal afweyna ah qoraxduna sinta bari kala socoto waa guye saatirkiina unto ayaan ka sugeyna oo samadu nuurto cirku si qilmadow yahay daruur kala sareysiya guulaama socota guulaamadii oo taa socota daruurta iminka socoto aad arkaysid waa guulaama socota safarka ayaanu sii wadanay waxaanan subaxnimadii horeba la kulanay geela ganacsada Cabdullaahi Carab oo subaxa horeba geel jiruhu ay maalayaan dabcan waxaan ku soo beegnay iyadoo markaas la lisayo oo geel jirihu ku dhax jiro intan oo dhanaad aragtaan ee halka ku jirtaana waxa weeyaan waa nirgihii ee geela oo dabcan aad u tiro badan halkaana waxa idinka muuqda baar qabkii iyo geeli aan wali dhalin arimana oo isaguna tira badana guud ahaan marka la soo geeyo waa ilaa 100 neef Cabdullaahi waa kii imaka dhalayay deyrtu imaka inuu sugeynaa insha Allah Ilaahay wax khair la inuu ka keeno kanina waa kii guuga dhalay geelan iyo sidii aad u fariisiseed u dhaqday iyo tiradiisa bal waxoogaa noo bilow systemkan ku bilaabay arruurtayda ayaan waxan la jeclaaday inaan siiyo caana caana geel dabadeedna aabbahay baan laba halaad ka soo kaxaystay markii labada gureenna laba halaad oo kalean iibsaday qaalinta halkaa taagan iyo waxaan iibsaday hooyadeed iyo mid kale dabadeedna anigu waxaan jeclaa uuligay inaan caruurtayda caanaha aan garanayo inaan siiyo dabadeed markii dambe waxaan ogaaday inay dadku u baahan yihiin oo waxaan loo keenayaa meelay ka yimaadeenba inaan ogeyn kolka markaan caruurtaydii la jeclaaday ayaan la jeclaaday inaan u sameeyo dadweynihii kalena oo caano fireysha inu sameyno damacii ganacsina uu ku jiraa iyo faa'iida doonke geela si aan ku bilownay saasu ahaa ilaa 2012kii xerada aynu joogna caanaha Hargeysa laga geynay oo dabcan dadsan arkay 300 litir halkii marba laga lisayo habeenkiina saas oo kale dadku waxay isweydiinayaan Cabdullaahi yow Soomaalidu dee 100 kilometer inay wareegaan oo qofka laga yaabo xitaa ninka geela la socdaa wuxuu cunaba inaan u haynin dadka fikirkan aan aaminsanayn in xoolaha la fariisin karo oo qaab dabiiciyan loo dhaqi karo bal arrinta dadka u sharax xoolaha nooli runtii laf dhabarta dhaqaalaha ay ahaayeen dadkii inoo dhaqi jireena way iskaga yimaadeen diyaar uma aha maata inay dhaqaan anigu waxaan isleeyahay dadkii reer magaalka ahaa iyo xoolihi noolaa way isku soo baxsadeen waynu ku qasbanay kolkaa inaynu miyi xoolihii dhaqno haddii kale way naga dabar go'ayaan dabadeedna ma jirayaan geelani runtii halkan buu iska joogaa beertiisu yaqaanaa meel lama tago anigu waxaan isleeyahay systemkan baa ka fudud systemkii hore Thank you.
kolka maanta waxaan u joognaa oo hon cable runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin inaan noogu timaadeen aanu halkii aanu geela ku dhaqnay amba dhulkii aanu u beeray amba dhulkii lagu xanaaneeyay amba dhulkii caana laga qaadayay aad iyo aad baa mahadsantihiin kulli maanta dalxiis badan baynu wada qaadanaynaa bilaabay 2019 todoba sano ka hor baabad hashii ugu horeysay geelay bisood aad bilowdayba bilaabay intaanan bilaabin waxaan u diyaariyay dhulkii aan ku dhaqaayay aan u beerayay balliyadii hangaradii waxaa soo dhammaan u diyaariyay kolka runtii geela waxaan odhan karaa waa shaqo dalkeennu u baahan yahay markaynu dhinaca kale ka eegnana waa shaqo aad u adag neefka xoolisaaka wuxuu u baahan yahay waxaynu u baahannay oo dhan geeluna waxa la yidhaahdaa in cabdinaasir la yidhaahba ay nala socdo runtii geel ay noogu aqoon badan oo ka gabiya oo ku dhaqay qardho karkaar gobolka runtii aynu nasiib u helay inu maata nala socdo isaga ammaantiisa iyo quruxdiisa aynu u dayn doona cabdinaasir hase haate waxa la yidhaah wuu xarraga badiyay geelu waqti waxaan la kulannay ee abaaro culusi dhaceen hase haate saaka waxaynu joognaa guri barwaaqo waxaanu isni markii haddaanu beriga dee aanu xaraashi lahayn amba aanu ka yaacilayn waxaanu isni wallaahi reer magaalka waa fashilmeeno yaa laydin odhan doona kolkaa runtii sistemka geela si aanu ku bilowna saasu ahaa mashruucani waa mashruuc weyn oo waxaanu beeraa calafka sida balka suudaani garaaska haddii ilaahay bi alfa alfa haddii sisintii waanu beeraa waanu siinaa qashinkeedii wuu u yaalaa runtii waxyaalaha nuu qabanay waxyaalahaas hadday imi quruxdiisa oo adiga arkaayo geelka soo hawd laga keeno saaka inuu geel hargeysa jooga ka qurux badnaada soomaalida waxaa laga yaabay qaarkood inaanay ka dhaadhicin boqol neef baa dhul aan ka badnayn shan kilomitr ama toban kilomitr wixii cunayna looga beera halkaana lagu hayaa oo dabcan de quruxdaas aada arkaysana leh dadka fikirkan aan aaminsanayn in xoolaa la fadhiisan karo oo qaab dabiiciina loo dhaqi karo bal arrinta dadka u sharaxa runtii horta anigu xoolaha waxaan isleeyahay xoolaha nooli runtii lafdhabarta dhaqaalahay oo ahaayeen dadkii inoo dhaqi jirayna way iskaga yimaadeen diyaar uma aha maata inay dhaqaan anigu waxaan isleeyahay dadkii reer magaalka ahaa iyo xoolihi noolaa way isku soo baxsadeen waynu ku qasbanay kolkaa inaynu miyi xoolihii dhaqno haddii kale way naga dabar go-ayaan dabadeedna ma jirayaan kolkaa sida loo dhaqaya anigu waxaan isleeyahay runtii howlina way taallaa dheefina way taallaa keeba hawl badan kanay soomaalidu sida caadiga ay u dhaqi jirtay iyo nidaamkan cusubaad aad haddaad bilowday xagga hawsha marka la eego geelaasi dee waa geel laga daba wareegaya buu ahaa geelani runtii halkan buu iska joogaa beertiisuu yaqaanaa meel lama tago anigu waxaan isleeyahay sistemkan baa ka fudud sistemkii hore sahasaate dhib baa ka sokaysa in wax loo beeraa buu u baahan yahay waayo maalin maalmaha ka mida baa dhib iga soo martay anigoon garanayn dayr baa daaday roob baa daay hawd baa ka daay geeliyo ii xasiloon oo ii wanaagsan oon halkan wada joogno unbuu geeli sibraha isku wada martay nin baan u yeedho geelina xaggaasuu wada jeestay waxaan ku yihi war geeli maxaa maata uu leeyahay wuxuu damcay buu yidhi inuu caawa guuro galo arin naxdin laba igu noqoto wuxuu kol hadduu sibraha isku maro u taakili mayno haye dabadeedna habeenkii dambaaba konton iska goosteen kolkaa runtii dee imika wuu rabaysmay meeshuu bartay berigi hore muu aqoon waa imika wuu fiican yahay aad iyo aad buu wanaagsan yahay sistemadaanu isticmaalla waxaa ka mid a imika geelen waa geeli imika dhalaayay kanna waa kani caanaa ka lisanay kii guga dhow
يكي قناية عن إما كدوين أو كل حاوب بيسك داقة يا يسوون أمرك وسوى دوادو يلا سوق حيني وهل كان يسكاي منا يا كل كارنتي وحن سوى شقة ونعكسن ودل كنو بهي ودت كنو بهي هي أنا كميت بنقو واجبة ودت كنا نعانا نضيف ونلالي نيجي نبى نقو واجبة دت كنا إني وحيد الكود كصوب حيني حيستيا أنا كورة نيو عادي يلقي وحلاب بيردون كل دوان يو هذا عانا هجيلن عانا هنفتوان ويلالينا ويلكي ويدن كنركاي وحن ويلانو دبدا ككيني ولوغو تلقالي عانا إن لغشوبو يانو كيني ولوغو تلقالي كل كاو حويان سيدان ندافة دودو ويلالينا مركو قوه الرئيسة إن مدو مركي جيلا عنده في أي لسا يان قعم هاي ميدا يان هاشا إما كمركي لكي عيي وحلا يلالينا يا توال بالا سوق هذا يا والله مرينا يا تبدنا سيئنا سالة داسي وحاس ويلكي أنا يقول حين كدب إنا كقول سيا وحكاه رين دير كل علا إنه أركضنا إنه ماذا علا يا لنديفية وده إن يسق دير ولا يقولون ده ده كنت بس أروح شرحنا وجيت كم ميجا جلورين شري يا ده بدتنا وميجا جي أم بدر تبيري هرا لقوا علش شري الله ساق عذار هنتي هول بدن لقوا تقو وقوي وكويري موت هاد كوكو بدن والله علا يا تبدأ الناس يقول العلي بع جيل اللي يقول السيا، مركز جيل على يقول سو رنتي وحلو شو بيا تشوجا، سأنا وقت بدن وقعدن هرجي ساعات بقارجو صعدا، أيجو حار كيل، يلا جيني يا، وحود ديارة مركز هلك على جي عانه اللي جش والله بحب لود، لبحب بلود بارنتي ما يدا يسوون أحسن ونضيفين عيا، تبدأ الناس يقول نضيف فبل كيني يا، عصر كمركز لكينو. هاشي هوكت اللورن تشر ولا هوجينية ولا هوجينية ده بدنا عصر كأنه أرك دون أيه ده شو جي اللي يسلو إدارة نايو ولا وده هوجينيو كل كا وحنو آدو قد على دت كأنه عنا نظيفه وكأنه أورنتي آدو ونكسن أمك عبد الله هو مركي أنه نمي عانيه للسي ساعات كده بقى هرجيسا لو عبي أيه دت كي معاملش هبي جارين مياه دت بدنا بس سوي وكو قرا عنا يا أبا waxay ku sugeeyaan inay ku quraacdan aan dad badan ba iska day quraacdi kale runtii way ku quraacanayaan anaguna waxaan u diyaar gareynaynaa inay ku quraacdan waliba de abdullahi ku darso marka magaalooyinka waaweyn la joogo dadku waxay jecel yihiin inta badan inay cabaan waxay garanayaan oo de marka magaalooyin tahay wax walba way iman karaan marka dadku xiisa gaar ah miyay u qabaan degay halkan ay garanayaan iyo hadana meel muayyan ah lagu iibinayo caanahiisi sidee bay dadku xiisayaan runtii aanaha siimka uu siiwada qorayeen salaada subax baa la qorayaa buugii qalinka la is saaraya dabadeedna sagaalka ba gaari maayaan dad macmiila dumarkii caruurtii dadkii xanuunsanay waxa kaaga filan berigii abaaruhu dhaceen iyaanu geela xagga galbeed geeyni dabadeedna arrimihii igu yaabka badnaa ay soo maray baa subaxdii markuu geel guuray iyo laba dumar ii yimaadeen بدنا حلوان كدعوينينا، حد عيبان كوري، حي دعويني سنة شجعنس، وحي شجعن إني عانها وجي مادين غريسك، إني تيرو صو قصتين، إني دوني اللب بلادني عانها عبر، أنا قلنا مو وجي دين عد تيرو صو قص قفي بسنة يوم بنورك، اسم الله هين بقولك حساب تمس صوت راجو صو قشي، صح حساب تمس، وحي لهدين وان كواش كتيننا كل هدال aad sheegay weeydey oo doon weeydey waqtiga geela waan sii deynaya oo nadi eelaanka gelin doog washkateenin arintii ugu adkayday soo martaa marti ha kolka waan maslaxo waxaan ku leeyahay hooyay washkateenine wax halban gaaray midameen maan ugu imaan ku dhina joogtaan kolka dadku way ku xisaabtamayaan dibadaha looga imanaya dad waxa jira hadii la bedinkada xanuun oo abaaya dad caloosha kaga shaqeynaya ba jira miya dhan tilmaan mi kartaa hashii aad ka bilowday geela iyo magaceeda ha hashii aan ka bilaabay iyo qaalintay dhashay oo ma tarriman yaan idin tusi karaa lood baa la yiraahdaa lood baa la yiraahdaa lood macnaheedu waxa noqonaysa lood waa hal culus oo gaabisa oo aad u dheereeyneen qaalintay dhashayna alkun baan waxaan u bixiyay alkuno ayaduna imakay dhalaysa halkan bay joogtaa waynu tagi doonaa marka waa halkii geela laga saalkumay saalkumay abdunaasir bay la joogaa abdunaasir wuxuu ka soo ciyaar guday meel la yiraahdo qarno geelana kala ku dhaqaa marka isagu abdullahi wuxuu ka khibrad badan yahay muddo badan buu geela dhaqay abdunaasir
مانتا وينغونا هادي جيلين شوغنا سمعنا وهاوايا بدن دنك صبحي جيل دلالين توانيس عبود تنال كاكوى بريست ساكنو تي هاي نيو ونكوى بريستني بلجيل يو هات ردو لا هاي كاب كان رسوبي لوردو الى سمعنا تي جيلين تي رعدو مدير مغناشتي مانتا عرنتي ولا صو كوي بولكي جيل هاوين مسافه كوم بلغمان فاسانيا ولكن هذا عبد الله هرتي بلاوي الخور بسم الله الرحمن الرحيم عبدو اديات بض محسنتهي ان دانيغا عبد الله عرب يو اديغو بو واحد قرتان ان انان هو خبره لهي لكن ارنكو سدا ما انو نكان عبد الله بهديه جيل جيرو نانو لا ترتمينو ما خير الله سي وخ بدن بو سميي ان وانا قدوميها جيل جيره ان سومااليلان كليا ما هان ان gudoomiyaha geeljiraha geeskan rumnaa inaan ka dhigno een walaal een su'aashada hadaan soo noqdo een iminka waxaan joognaa xaradii nirgaha waa idinka u jeeda waa meesha uu kala aha iyo kuman intay guuga dhaleen gamantu yuusayso gamantii wataa yuuskuna waa cida quruxda badan oo waa cid nooc ah ka helitaankayga iyo balwadeeda kaliye waa geela bulwada mid baan lahayn waa geela geelunada Soomaalidu oo dhan baa ila jacal oo kaliyay maahano waa tii ay inantii lahayd nin gobo la gowracay baan gashigiis ku iimaana geel xoolo kuma jiro ha cambaro marka geel xoolo kuma jiro een hadaynu soo noqono geela iyo waxtarkiisa ee caalamku iminka een wax badan oo research aba la sameeyay een caalamkii reer galbeedkii baa iminka geela dhaqaya waxa lagu dhaqay Yurub waxa lagu dhaqay Mareykan waxaan ka warhayaa in Tel Aviv xataa lagu dhaqay daraasad far badan oo cilmi ah ayaa laga sameeyo dadka aqoonta leh iyo dadka civilized ka ay maalinka maanta daraaseen karaan Soomaalida ayaa suugaan kala duwan waxa ay ku aamaneen geela iyo dhaqashadiisa sida uu sheegay Cabdi Naasir Xuseen Cali Soomaalidi hore oo aad iyo aad garaad iyo aqoon dheeraad ah u lahayd een wax badan bay ka tiri ninka Soomaaliga geela een sidaynu ogsoonahayna Soomaalidu rikoorka kaliya oo ay leedahay waa suugaanta example nin looran jiray Umar Australia oo reer Hargeysa ahaa wuxuu leeyahay dhowr caana laga soo liso yara dhanaanaaday nin dadamiyay uu garanayaa dhulay qabowjaan ragga laha si dhowrayo dhaqasho waa geel Umar Australia een ninkii abwaanka hayood wada garanaysan oo reer Sool oo looran jiray Ismaaciil Mire wuxuu leeyahay ari iyo lo baa lagu baxshaa aafa ku timid arlaaga geela nafta lagu ilaashaa kulay aabaha tahay cid kale looma aamino een nin reer gaalka ayaa ahaayo Haara Saleeman Diiri abaar looran jiray wuxuu leeyahay bur la dubay asagu bur la dubay bariis subag leh iyo bari la googooyay barwaaqada magaalada hadii badi la ii keeno bishimahayga goortaan gashaan balal ka qaada malahooda gaas buu qabay bishimahayga goortaan gashaan balal ka qaada markaan sabiraha ina liig dhamaan balax qabo waa caanihi buu jeedaa een waxaan leeyahay Soomaalidu geela qiimihiisa way yaqaaneen geelana sidiisaba nin leeytaa tiicadna kama goosto aanana kama maalo marka waxa la yiri cayn markeeda cayn markuu waa cad geel u leeyahay oo xagalada halka shafka cayn markeedii caanaheedaba caalo loo diid marka kala suugantu ay leedahay
isaga wax daaqab ugu nolol dambeeya ugu nolol dambeeya waa adkaysin geelu biyaha wuxuu ka qadi kara intuu doono hadii laba imtixaano laga ba qadiyo biya wuxuu qadi kara sanado dhan example ninkii aynu iminka ka hadlayno ninka la yahay Ismaaciil Mire reerkii uu ka dhashay ayaa kees galay oo rag laayay dabadeedna ingiriiska waxa la yiraahdo reerka geelaha laga qabto meel iminka magaalaha aqalaale la yiraahdo geelisi wuxuu uga dhisay hoosooyin aqal ah hameenkiina waa mira maalinkiina aqalkaas ku jira diraac baalkii jiilaal dhan iyo xagaa dhan buu geelaas aanu biyaba dhadhaminba dabadeedna markii roobkii daayay waa gabar waxay leedahay adeer yar ha layga bixiyo wiil u dhalay u qabay wuxuu leeyahay aqalaale maanta u dhaco unku wada yaabay umulaha ma tagay maalinkii loo afdhaqi waayay aagaan karuura suqneyd awrka ku raran in markaa dantaba dhay ayay ka iltiraayeen arigayo baa lagu baxshay afa ku timid arlaaga geela nafta lagu ilaashay geelu hadii biyaha lagaba gooyaba wuu noolaan karaa hadii daaqa laga gooyo sodon beri iyo buu biyo iyo baad la'aanba hadii meel lagu xiro noolaan karaa marka waxa laga hadlayaa adkaysinka geela waxaan leeyahay ugu dambeyntii farinta aan u dirayo dadweynaha ayaa waxay tahay dadkii xoolaha inoo hayay dadkaas way lumeen waxa lumiyay qaad iyo muqaadaraad qaad iyo sigaar iyo wax la mid ah dhaqashadii xoolaha la dhaqayana meeshay ka baxday waxaa loo baahan yahay dadka aqoonta leh dadka hantida leh dowladdu in la sameeyo siyaasad lagu dhaqayo xoolaha waxaa loo baahan yahay dadka cabdullaahi carab oo kale ah oo maalinka maanta awoodda iyo kartida u leh inay xoolaha dhaqaan waa inaad xoolaha dhaqdaan xoolihiina way baabi'een marka waxay u baahan yihiin xooluhu in dadka reer magaalka dadka hantida leh dadka aqoonta leh in xoolaha la dhaqo dowladduna iminka cabdullaahi carab shaqadan uu hayo waa shaqo aad iyo aad u ballaaran waxaa loo baahan yahay dowladduna inay itijaah siyaasiga samayso oo ku aadan xoolaha sidii loo dhaqi lahaa waxaa la yidhaahdaa dhulka soomaalidu waa meesha geela ugu badan ku nool yahay caalamkao dhan laakiin warbixinihii ugu dambeeyey sanadihii ugu dambeeyey soo baxay waxay ka dayrinayeen in tiradii geela dhulka soomaalida joogta ay hoos u dhacday maadaama ka mid tahay bahda geeljiraha ee soomaalida arrintaa ma dareensan tahay aad iyo aad waxaan ku oran karaa tiradiisii iyo tayadiisiiba hoos bay u dhaceen waa tiradiisii abaaraa dhacay dhulkii xaaluf buu noqday biyihii iyo baadkiiba way yaraadeen dabadeedna geelii wuu baaba'ay waxaan aaminsanahay boqolkiiba konton wax ka yarbaa maanta nool dabadeedna geela kwalitigiisiina waa dhumay tiradiisiina waa dhuntay sidee lagu soo celin karaa marka waxaa lagu soo celin karaa arrimaha kan waxaa lagu soo celin karaa horta in la iskaashado in geela la beero waa la beeri karaa in loo soo jeensado la dhaqo in jasiir carabi oo kale geel waxaa laga helaa dee 20 litir iyo maalinkii lagaga xisaabtamo oo nooc gaar ah geela majaahinka la yiraahdo baa ka mid a madmadow geela xorta la yiraahdo cadcad baa ka mid a geela xumru nacamka la yiraahdo gadgaduudan baa ka mid a geelashaas oo dhan waxaa la samayn karaa artificial insemination awrtiina waa la keeni karaa marka noocana waxaa loo baahan yahay arrintaa in dowlad iyo ganacsataba la iska kaashado noocana wax laga bedelo geelana la dhaqadi si u bato haddaan tamashlaha hadba guri tago yoo timaafiro yoo hablada tago yoo tallaabada tiltilmaansado wale tiray tiiraahiyo tayda mooyiye daa odayaal geela waxa la soo gaaray xilligii la sii dayn lahaa uu foofi lahaa meelihii uu tegayey sidoo kale waxaan amba bixinaynaa caanihii geela laga lisay oo saacad kadib magaalada gaari doona marka sida caanaha loo amba bixinayaynu eegi doonaa dadkii oo diyaara oo caanihi usoo diyaar garoobay waxa muhiima inaad dee ilaalisid macmiilka oo waqtigii ku habboonaayeen loo geeyo haddii dadku intay kula caani maxay qabanayaan dawaad warwareysa runtii gaarigaas laba gaari oo noocana yaa isku bedelaa kolkaa isaguna waa kan bal hadda wuxuu marka waa isku xidhaha macaamiisha iyo xerada iyo xerada geela cabdi aadanow marka hore waan kugu soo dhawaynaya telefishinka hon cable oo maanta kusoo booqday xeradan geela ee barqamaal bal waxaad nooga warantaha gorof caanaabaad haysaayo oo xoorkiina leh soomaaliduna waxay isla weyday gorof xoorlayo iyo geel dhibaatadiisa sida loo dhaqayay war arrintaa ka waran waa arrin layaab aada iyo aada u leh
أناها أنا قمر كان نمان يقف مركي وهرجيسي لا ساعة دي وحير لا ساعة وحلا وهو تقف كوجه ريدة عن هذا ما وركي ودي وهش وجوه رسالة اللي ساوا مركان عارها عبو أنا بس بس أنا مركي بقولي هرجيسي مع مجا تونسي تبين كيوان قاضا صبحي وان قاضا لين مركان والله آديات بيعانو في عين مجال دي بقاري يا وحويا وعانه هرجيسي ولا سوقيسي وتحي داود يا الان جيلو مركها للصيّة يا مركها للراعي يا مركها للورابين يا مركها استأجب وقاربوا ليه ان هاتر عبد الناصر روحوا قاعد تكو هي يا ويلك جيل اللي يقول للصيّة ان طبعا كل أنا جوا جرنا ياه لكن حفلة يا ضد بدن وهالكاع نجد داوني هنا أنا ما قاعد صحيني بروحوا كسب الصيّة هي يا يا عنا هالجوش ومرحلة هاي مران عبد الناصر بالله شرح بسم الله الرحمن الرحيم een aaladan imika aan gacanta ku hayno een daawadayaal een waa waxa sharafta ka qaaday dowlad farabadan oo carabtu ay ka mid tahay oo xoolo dhaqata caanahoodii dhadhankoodii damcadoodayba waa waxa inagana xoolaheena sharafta u yaalay waa ugeyga aan iyo haruubka haruubka Soomaalidu een waxa laga sameeyaa dhowr geed dhirta waxa kamida qabay oo kale geed qaba la yiraahdo kamida geed mura la yiraahdo waxa kamida geed la yiraahdo een dhufeeco iyo dhir noocaas oo kale een waxa kamida een cawda oo kale een haruubka waxa la yiraahdaa haruub gaal magacyadiisa waxa kamida haruub gaal waxa kamida een gorof waxa kamida qabay waxa kamida mure waxa kamida bire waxa kamida diilayba kure magacyo fara badan ayuu leeyahay Soomaalidu waxa u taqa een waxa kamida aameel een marka een waati aan kulahaa markaan biraha ina liig dhabo ayaan balax qabowba waa birihi kanu noqonaya wuxuu noqonayaa gabna looma yeyar yar iyo gaanyo dhagaweyne murihi gaduudna miya gooni laga buuxshay marka een waxa ku soo haray caanaha een su'aashada ku jirtay maraxalka caanuhu maraan nin abwaana wuxuu leeyahay maydhanaanka iyo xoorka iyo dhunka iyo faarka rag wada dhadhami caanihi dhimi yahaamel dhaqaalaysta xoolaha ku dhaafsanaan jiray een aanuhu mar waa dhay mar waa meedhanaan mar waa suuso mar waa een karoor mar waa jinow een magacyo fara badan iyo maraaxil fara badan ayay leeyihiin geelan iminka Cabdullaahi Carab waa geel daaqa dhir dabiici ah geela marka noocaas aanihiisu waxay marayaan maraaxilkii aanuhu mari jireen oo dhan ayay marayaan halka hadii laga yaabo in een waxan dabiici ahayn xoolahi la siiyo aanu aanay maraaxil ka marayn waanay mardhay noqonayn dhayda haday dhaafaan aanay tiya badan yeelanayn waxa geelan aanihiisa loogu jiraa kayuuga oo la isugu leenaya wax kale ma aha dawa dabiici ah halka waxa naga muuqada buura fara badan soo wareegsan oo waxan joogno waa banki qoryaale ee dhamaan dhirti geelu daaqi jiray maraagiba inoo muuqda dareemadiba inoo muuqata qurci nooc walba marka waxa weeyaan dabiiciga laftiisina qayb weyn bay ka tahay waxyaabaha tilmaamaysa oo waxyaabaha sheenu qabanayso berigii hore anigu magaca de qoryaal aniga way igu cusub yahay ban markii aan maqlo waxan maleeyay de dhul banaano sida bancada iyo karabaan oo kale iyo de ninki garanaya garanaya iyo banaano iyo baan mooday laakiin tani ban maahan waa hawd hashu maalinkii boqol geed oo kala nooc ah ayay cunaysa cawskiyo intaasoo nooc ah oo dureemihii iyo dixigii iyo sifaarkii iyo ayax makarihii iyo dhirtii oo bismillaahir rahmaan rahiim ayaad arkaysaa geed cawseedkii oo waxba ka maqneen marka geed qodxoodkii oo sogsogtii iyo galoolkii iyo maraagii iyo kulli dhaameelkii saaran yahay oo ilaahay yaab ku keenay marka halkani waa meel aan u maleynayo Cabdullaahi Carab inuu sahan fara badan sameeyay haa oo aan aaminsanayn sahan badan lagu helay bal Cabdullaahi Carab inuu weydiinayo Cabdullaahi sidee baad ku dooratay inaad meeshan degto oo aad xariihanka oo dad geel halkan dajiso maxaad ku dooratay halkan qoryaale shakuro saaxiib aad iyo aad badan mahadsantahay horta ilaahay un baay dooray maskaxdayda inaan shaqadan qabto in badan bay ka guuxaysay inaan geel dhaqo inaynu baahanay inaynu xoolaheena fariisino aan oran karaa maalin maalmaha kamida nin dilaala un bay soo kaxeeyay beerahan beer kamida buu keenay dabadeedna in beertaas un baan iibsaday
markaas baan ku dooray kulka ilaahay un baa ii dooray meel wanaagsan oo dad wanaagsan oo oran karo hawdkiina xaggan bay ka matisha waqooyigiina laamid imika halkan bay naga saaratay soomaalidu waxay yidhaahdaan boqol halaadii baarqabkoodii halkaana baarqabkii baa ka muuqday koldhoweyto horeynu fadhiistaan filaya baarqabka miyaad u soo xushay mise geela dhalay mayayn adeer geelan hashii ugu horreeyeen iibsada waata cabdishakuura waata halkan taagan daawadayaal hawshii markii hore aan magacaabaynay waatan luud baa laa waxaa waa duqdii geele waxaan maqli jiray geela duq baa loo tumaa marka waa hashan saylada keenay saydigay oonu saaxiibna nahay markii hore wixii ka timi kolkaa waxaan odhan karaa in geelaygu xagga xididkana uu ka soo jeeda kolkaa hashan luud baa la yidhaahdaa hashii ugu horreysay xeradan soo gasha ee geelan soo gasha shan goor bay dhashay imankana way irmaantay dhidgaheeda waa ku halka ku jira imanka awrkii oo kale waynu u geliyo waa halkaa ka muuqda ila shan baarqa baan leeyo geela ku jira kolkaa kulba mid baan ku daraa waan tijaabinayaa mid wuxuu ku wanaagsan yahay caanaa mid intuu aad geelaa ku dirtid waa awr miidhan dhalaya dabeedna waad ka dabraysaa mid kale aad ku daraysaa qaalmii buu dhalayaa kolkaa awrtii waan u kala bedbedelaa shan awrna way u joogaan dabcan cabdulaahi da ganacsadaa tayo xaggii ganacsigay baa mashirkun kama madna geelu ganacsadu inta badan waxay maalgeliyaan meelaha isleeyihiin waxba ka soo noqonaya bal maalgelinta geela ka waran sidee bay wax uga soo noqon karaan ama dadku se ugu soo dhiirran karaan inay lacag geliyaan oo geel badan inta iibsadaan ayay manfac uga sugi karaan waa shaqo wanaagsan oo waxaad dalkaaga ka heshid un baa ugu wanaagsan amba ha yaraato amba ha badnaato shaqadaa dalkaaga aad ka helaysa ayaa horta shaqo ugu wanaagsan faa'iidaduna waa waxaan u soconno waanaanu ka hela amba ha yaraato markaan anigu ganacsigayga kale badan ee ku jiro eego iyo markaan xeradan ee imaadeen geedkaasna seexdo ee hashuna kaynta ay daaqayso ay nimadu intuu ii soo daayaan ay kulba ii soo lisaan oo markaan ugu farxadda badan shaqo kastoo kaloo waloon galaaba warwar badan bay leedahay anigu waxaan isleeyahay waa shaqo wanaagsan shaqo iyo geela maantiina cabdinaasir baa inoo sheegay amaan waxay nagaga filan dee ilaahay baa ku faantamay oo yidhi waylalibili kayfa khuliqad ammaan ilaahay baa ammaanay ammaan labaad ilaahay baa ammaanayoo bini aadamka ugu qaalisan wuxuu ilaahay abuuray markay iyagu isdilaan isaga ku kala samra buu yidhi magti loo kala qaadanaya boqolka xaalaad markaynu inagu dhaqankeenna eegno inanta quruxda badan leh marka la guursanayo amba inanta qiimaha badan leh amba inanku qiimaaba isku yeelaya isagu dee inuu isagu isladho geel baa layska qiyaasaa hadduu ninku dee inanta geel yarka bixin waa dee ammaan badan hase ilaa imaka inamadeena jaamacadaha ka soo bixin geela aqoonin marka inanta la siinayo yaradkii geelana waa soo wadnaa ayaa la yidhaha kolkaa qiimo intaas iyo ay nagaga filay cadkiisaynu cunaynaa caanihiisaynu cabaynaa cabdinaasirow muxuu ahaa habeenkii gabayga marka geelu isagoo marti timaado loo xigaayo gabaygii loo tiriyey bismillahi raxmaan raxiim wuxuu yidhi xidigoo dhacay xaaji nuur iyo xilma ku yimid oo ma lagu xigay xigtu waa hal la lisay godolkii hore dabadeedna marti goor xun socod ah ayaa timid aan wax kalena dee loo hayn watuu lahaa axmed cali cigaal marti goor xun socodkuwa adigoon gasiim hayn iyo gaaban oo ari geeluna irmaanayn xidigoo dhacay xaaji nuur iyo xilma kuu yimid oo ma lagu xigay malaha cabdulaahi taasuu doonaya geeli baynu imakana lisaynaa waxaan samaynaynaa hal aanu doonayna caanaheed inaynu cabno ilaa caanihii kale waa ti la qaaday ayaanu doonayna lisno markaa nala socda insha allah daawadayaal sidaad arkaysaanba hashii waxa lagu bilaabay in la liso laba nin ba hareeraha kaga jira oo garofkiina waxa laga yaabaa lugtaa lagu hayaa nirguu halkan baa laga soo deynaya daawadayaal
إما كتنا كل واحد حريصن تاعي كل كل الدنيا حاشا إن لا بلعبة إن لا لسه بنيرت اللجوس الدنيا مركاو حقة أي حاشو أي نيرت أي شقيسة مركا كذب أي لقيا با إن لا لسه أو مركا نافك يروح شقة يدو لبضة قفل لسه يا حريرة هيك جليان سيدي مركا هراين وارجنا وكله لكن مركا وجوه حريصة وإن اللجوس يدا ينافك هذا شيء ساي ودرين تو أو أي وجود لتو وعنا بدنا مركا أي وجس وبحان een adoo wal magacaaga ii sheegaya geel marka la lisayo soo godol guhaado wada geedh xogsaday ada geedh xogsaday ha soo godol guhaado ada geedh xogsaday ha adu maxaad ku dari lahayd heesaha laftooda een ha duubigi guga laga dawday dalba suuqiye dalba ku yee waa xaroobti caani marka waxa weyn de haashu markay duqowda caani laga dhameeyay weey ha ha mar dad wax xogday mar wax xogday sida dacarukeeda taagan een waxaad ka warantaa ha geelu markuu abaarsaday iyo markuu garanayso duruufo kale uu ku eel ogeeyay qofka geela wada inuu calaacalayo haa ada agablada beerta u dhaw ku mulayeel masiixsaday agablada beerta u dhaw ada ku mulayeel masiixsaday markaa waxa laga jeedaa tii waa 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 basmare ada meel abaar haa ada garable gubtada dhaaf ada garable gubtada dhaaf waa ka gudub ka socweey daawad ee kuwaasna waa qaar kamid ah in heesaha geela loogu heeso dabcan daawad ee meesha maadaama xiradii ay tahay tuwaal kanu garabka ku hayo ayaa markii hore candada neefka la marinaya taasina waxa meesha ka saareysa digadii iyo meeshii xalay u fariistay waxyaabi ka soo raaci karay si aanay ugu dhicin gorofka amaba dhiilka lagu maalayo geela caana nadiifina uga soo baxaan dhamaan geeljiraha markaa geela maalaya waxay wada wataan tuwaalkaasi waana mid kamida arimaha nadaafada tilmaamaya si aanay isugu qasmin garanaysa digadii iyo yaani anaga qodheed waxa sugeyna markay imka dhiilka ka soo baxaan inaan noqdo qofka ugu horeeya caba daawdiyal hashan xamar baa la yiraahdaa sideed ka muuqatana midabkeedu waa cas yahay waa hashii imka la maalayay caanaheed in qofka ugu horeeyo loo dhiibay waa aniga marka bisankan qabanayo caanahan waxa weeyaan waa daqiiqadii ugu horeeyay markay neefan ka soo baxeen Soomaalida iyo daraasado badan oo dunida la sameeyay waxay tilmaamayaan caanaha geelu inay dawo ka yihiin xanuuno badan oo aan dawo kale loo heli karin taas oo muddo dheer ka dibseeyay saynisyahannada ay ogaadeen caanaha geela halkan geelu ku dhaqan yahay waxaa jira dad deegaano oo ka ag dhow oo uu nagala joogo kaari yuusuf cabdullaahi bal waxaan weydiin doonaa kaariye maxaa fikiriyo faa'iido ah ka heshan meeshan galabnu faa'iidada geela sunnoo soo kordhiyay waxaa ka mid ah caanihiisa qura waxa weeyaan mid xanuunsanaya jira caanahaas maan uga qaadna uu ka xanuunsanaya waa dawo waxaa kaloo jirta gaariba maanaan markiiba saacad naga maqnaadaba mabaanaan lahaynba saacad buu gaarigu naga maqnaada ka xanuunsanaya ku qaad caanaha ku qaad waxa weeyaan faa'iido weyn baa halkaa geel iyo gaarigaba looga soo kordhay oona ku qabna faa'iido soo kordhay ilaa bii biya dib isbaar baan ku dhaasan jirnay iyo daguyaal iyo dhubato geelin baad soconaysaa waa kan iminka kambalkii bii dhaan xidh waa tan kambalkii laga dhaaminayo marka faa'iido weyno labalaaba halkaa looga soo kordhay waan ilaahay ku xamdinaqna reer miyigu waxa la yidhi iminka uun magaalooyin ku bay tagaan oo xaggii beloodan isku xoog badan yihiin dhaqashadii xoolahana waxaaba uga lexjeclaa qoladii magaalada joogtay arrinkaas ma jiraa arrinkaas wuu jiraa laakiin iminka taalifteeda dad badan baa kasoo noqday cabdilaahi carab ku daydayba anigu waan ka mid ahay oo iminkaanaaba laba qaalmood iibsadayba soo faa'iidadiisii ku dayday dadkuna waxa wuxuu kordhiya oo wax tusa oo wado u sameeyay buu doonaya kaari yuusuf cabdullaahi oo ka mid a dadka deegaanka sidaad inoo sheegayna dhaqista geela halkan lagu dhaqay waxaa ayadidiilo ku abuurtay dadkii deegaanka oo iyaguna iminka u holladay inay dee dad geelaya noqdaan geela ay dhaqdaan daawadayaal markan waxaan doonaynay waa 8 subaxnimo waxaan doonaynay inaan geela dareerino maadaama anagu mas-uuliyadda la wareegnay maanta geel anaga raacayna waxaan isku daynaa anigi iyo cabdullaahi carab iyo cabdinaasirba inaanu sii daynay imika 8 subaxnimo laakiin shukriyo halkan joogo qoladii aan mas-uuliyadda kala wareegnay waxa uu yidhi waa xilligan lama sii daayo geela sababtuna waxa weeye
dul kan aad arkaysan baad kale waxa jira wax la dharab hadaba wax rabaa inaan dharab ka idin fahantaan sababta geela loo siiday waayna sababta wa shukriyo geela waxa tiyaan xilliga la siiday in dharab ba jira dharab wax weey markay ramxadu meesha heesho ee biyo ay xag hoose ka soo noqdaan ayay wixii ka soo baxay baadaha ayay deer biyo ku noqonaya marka waa qoyaan baad ka saaran miya qoyaan baad ka saar siyaasan loo soo deynayn darabkaas wuxuu ku keenaa calool qusqus buu ku keenaa iyo waxa la yiraahdo caalka ayuu ku keenaa siyaasa looga baraysinaya marka waa la baraysinaya waa la baraysinaya marka waa sideed iyo buuraha marka ilaa goorma laga yaaba ge inuu qalalo meesho ilaa sideed iyo barka ilaa sagaalka ayaa inuu qalalo geedku lama qabo waa dhulka hoose uun daba si aanu u sugnay inta baadku qalalayo ilaa waa hawl dheere halkaas caawna loo dhigay caanahaasan cabbinaa kadibna waxaanu qabanaynaa hawsha kale geelanu sii deyn doonaa insha allah halkan aanu fadhiyaynaa markay ahaatay in la sii daayo ayaanu hawsheeda qabsanaa insha allah marka xagga aanu fadhiisanaynaa waad aragtaan waa dhiilkii kan waa kii geela lagaga soo lisayay laakiin kan waxa weeyaan waa halkii koobabka ku jira marka waxa soo deynaysaan waxan madow ee gunta laga mariyay maxay tahay waa culaygii kala horanaa in soo tibaaxnay cabdinaasir uu sheegay waa geedka lala meegaaga oo dhulka soomaalida aada uga baxa marka wuxuu u sameynayaa xarraga iyo dhadhan dheeraada maanta anuu kanan ku cabaya ha kan waa caanihii oo dalayga ahaa halkaasaan ku suganay inta geel uu dareeriya insha allah waa tahay daawadayaal hadda waxaanu bilaabaynaa in geeli la sii daayo marka waxaa loogu sii hordaynayaa geela geela riman inta halkaa ku xaraysan oo dhan iyo baarqabku waa geelii halihii dhalayay amaba rimanaa marka iyagaa loogu sii hordaynaya waa saddex qaybood waa qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtaasho qaybtii la maalaya marka waxa ugu horreeya waxa weyan awrka baarqabka ayaa xariga laga furaya maadaama uu seetaysan yahay bal markaa sida looga furayo iyo sida loo sii deynayo aynu hore ugu soconno maxamuudow xarigii u dheer bu ma iska durdurinay geel makay kabtan gooyde yuu durdurinaya wuu isku roorinaya markaa ha isku rooray wuu yaalla xarigan geelu sidkiisu waa maadaama halaan riman yihiin geela sidkiisu waa mise geel wuxuu qaadaa 390 hameen oo u dhiganta 13 bilood hasha 12 bilood ku dhasha soomaalidu waxay u taqaanaa abaahi dhalays hal markii ay abaahootay xilliga xilligiisii dhashay laakiin 95% geelu wuxuu qaadaa 13 bilood watuu ninkii u heesay uu ku lahaa 390 hameen oo sidkaa yahay sabalsugi waa ansa kugu sima waxba hayne kuma sugi karo kowde laakiin ninka anigu xilligaasaan kugu simay buu leeyahay 390 hameen oo u dhigmaysa 13 bilood ilaa hadda waxaa lala halgamayaa sidii baarqabkii geel hogaaminayay xariga looga dabcin lahaa marka bal inagu dheena hawshaasan qayb ka noqonaynaa nimankaasay isla hawshasan yihiin kolkaa inaga wuxuu u arkayaa cadow u soo galay uu inoo wada bareersanyay imika sidaan aynu arkayno daawadayaal wuxuu leeyahay doobida waxa la yidhaahdo awoodda dee baarqabka muujinaysa marka waxoogaa u yara dagaalan sii weyn sugana inta la xallinayo kadibna geela ayaa lasii deyn doonaa dadka geela dhaqa ama geela ku hawlan shaqadoodu si kastoo guryo ay u jiraan ama meelo loo hoyda ay u jiraan haddana waxaa ugu xiiso badan geela xeradiisa agtiisa in mar walba la seexdo iminka halkan aan ku jira waxa weeyaan meel habeenkii waxaa seexdaa nimanka geela la jooga wuxuu ka samaysan yahay dhirtan yaryare hiisha loo yaqaano dabkiina waa halkan halkan iminka iga dambaysaana waa xeradii geela marka waxa weeyaan geeli habeenkii halkan ma fadhiyaa marka hurdadu halkan bay habeenkii ugu baxdaa xerad qornac walba leh dadka ardaaga seexdaan rag habeenkii meeshaanaa sameeyey waxaan u sameeyey geela difaaciisaan u sameeyey waraabayaasha soo marayaan u sameeyey laakiin xayawaanka oo kale markaad halkan difaac aad u seexato baalka geela ku socda adiga miyaan wax ku yeelaynin marka anigu dadkay waxaa ma cuno geela iyo wuxuu arkun buu cunaya xoolayaasha xoolahun buu cunaya
تبى تان ماشي وحرص ما يصير نا إنا نجيله متكايبرنا كسيح يعني وصل مسح أبو نوعنا كلاه الرجال هل كنا متكلاكو تلا كنا وانلاو ها أرتاي سجل نمبردم نمبر مال بسيح له حسنا هذا جيله إلى لنتيسة أيه أيه وشو عنده طبعا عند تقولك كشدة جيل يحكون عينه جانس جيل يحكون عينه تعطي ينو ترى رايح يحكون جانس طب كم بعد سيدنا صحيح كسر يبيه كرالة صح هالشط طلع يسيه هالش كلاو داعسة وده جانس هل كسرت كتيرسة الذي وحلا الدنيا في شجرة ذي نظر شقيس للدنيا داود يا لين مشروعا حول دقيستو سيدو كلوحة قرب سعودة وعبد الله عرف هل كانوا كسميي مشروع كلوحة بيرها مركا مركا لإسكوة داروح نقنا يا عبد الله وانا حول دقيستو وانا بيرلي وحول دقيستو بيرلي مركا سيداس او قيد بانا اوسها الشي انتاس او قيلة او صدح بقول كدو هذا انو ماشان كدقو لنا عنو مشروع بيرها كوضو عبد الله مشروع عن بيرت موحد وقت شيء دينا جيل كده غضم مسأي إذا نوح قصدي كوا هنا ذو حصصار بيرح حصصارت جيل وين النقانا يا وحقوين وحنا وبدنيا وحعبا وبدنيا كل كائن مركز سدح بقوله هلاد هينيس وين هذا على فكوا هاي هذا يصدق كلا هو يسكت الحمامس إذا كم مركز حاجة قرنا جيل كده غيسان سدوا مارسان حاجة كيت كيو جيل وحنا أن بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحن ديجان كائن دجن هاي قرن إيريا وديجان دول كان إيمان كائن كنا الله هاي هرجيسي وأجار كذا كنا معت بدن ودول آدي آد حين بالبلارن وآدي آد وضاق بدن أو دول صنع مركا عبد الله نقول ما بقى من سنين بهرجيسي أجدان إن إنجيل إنت على الأقل كل دقيقة كره ما بقى من سنة وحصورت الجلية عبد الله ولا قال فربنا الجلية كرتي آذو فربنا ليمد نلاشن إمك عبد الله سمي ونلول وحبنا جلان ومسكح يلا قال يوضني يضع مركا النجا يا عبد الله واحد مدة دجان كان كوكلا نول هاي إنه وحبنا كوكلا الدنيا وهو جاري هاد درس ده مقطع إنه كبا كافتو ماي ببلكيه نلقي مركو حلوبي ونقضي دول مالك ما أنت يرال كي يقان أو وحكسوا بحر وبيه عشري أيام النبات أنا أنجو إن دويت بأرق أيام كسوا بحر درتي دير در إن كبر النبات قرتي بدل كبا إن سو مالدو حر عتوي إن حر رقة معهم برجي هربك روبك كدقان وربك كده هوت صار صاروا شم بغلو كيلومتر أو عفر بغلو كيلومتر أيام جيل الله هيامتي وحلوه هسي تري هلا حالي كي همين هوركي هو رد أي بالمتكو هجاك إن واحد لورنتي الأيام مذوب أيام مذوب يذا مالن هرد أي كهجا مذون أو كهجا ملفرن هل كاس اللي جا هيام يشري دير لواينا دولار لورع قول لواينا قول اللي جا بري إنك استوى جوجو يدير تبين قول اللي جا بريه أي تهاي ولا حالي جا بريه إن ما أنت عبد الله أرنت أوضها عبد الله عربو فري وحالي جا كافتومي إنجيلي لهيامي ولا دبجل xooluhu way ino badanayaan waynu barwaaqoobayna dad badan oo Soomaaliyeed oo nolosha maanta qawaday oo bada isdhigaya na waxaan aaminsanahay dalkooda ayay waxa ka heli lahayeen nolol deegaankan markan balka jaraayo Cabdi Shakuro kunta qof ba gooyinaya oo deegaanka mi kunta kun bay ka helayaan waxa laga yaab buildan ay jiraan oo shaqaaboon halaga yaab dadka qaar kood inay isweydiyaan deegaan hal qof raaco hal qofna leeyahay in bal yaqaan badana dabcan laakiin shan iyo soddon qof oo geel ka shaqeynayo geel soo shaqatay ama xafiis fadhiya ama geel la jooga ama baabuur wada dadku waa wax badan ka qarsoona shaqaabuurkuna meel kasto ku jira marka waa tusaale wanaagsan oo muujinaya bulshada hadii ay u dhaqaaqdo dhinaca wax soo saarka iyo horumarka iyo xoolo dhaqashada inay ka soo saari karaan dhaqaalaha badan qofka saw ku taamayo ee ay raadinayaan hawlo bareeriyo murug rais birsha mabda lagu baleya taayinu ka adam yahay buqore kuugaato waxaan joogaa qaybta dhaamka
meeshani dabcan waxay ahaan jirtay meel oo mana ah oo aan biyo lahayn imikan waxaad aragtaan inay biyihii fadhiyaan oo biyo qabatin ilaa saddex ugu yaraan la sameeyey arrimahaas oo dhanna waxaa suurtageliyey cabdilaahi carab oo mashruucan barqamaal halkan ka sameeyey inaan anigu ka faa'iidaysto waan iskugu talagalay dadka deegaankana inay xoolahoodu ka cabbaan imika halkan bay awrta imanaysaan way ka dhaansanayaan xoolahoodu inay ka cabbaan waan ugu talagalay annagana wax wanaagsan oonu ilaahay u dhiibino iyay noqoto haddii dadku ay ka fakarayaan in arrimaha noocan oo kale ah dowlado waaweyn iyo hay-ado iyo ay ka shaqayn karaan oo aana shacabku waxba qaban karin taasi waxaa meesha ka saaraysa tacabka halkan uu ka qabtay cabdilaahi carab oo ka mid ah ganacsatada somaliland waa mid u sahlan markaa dadka kalena inay hadday tiro badan iskugu tagaan ama ay deegaan deegaan isu kaashadaan arrimo noocan oo kale ah inay samayn karaan marka waxaynu ku socon doonaa qaybo kale oo haray ee ka baxsan geela iyo wixii la xidhiidha daawadayaal hadda waxaan joognaa qaybtii labaad amaba dhaamkii labaad ee beertana ay leedahay laakiin dhaamkan uu ka duwan yahay kii hore farsamo lagu dhigay bacdan oo biyaha celinaysa ayuu dhaamkan dheer kii hore kaasina biyihiibaa ciiddu cabaysa kanna waxaynu ugula talagalnay dee wax milic iyo dabeel cunto mooyaan inuu biyaha waqti dheer hayo kolkaa tusaale ahaan imaka inaku riigga kumaynaan guulaysan waynu qodaynaa biyo qadhaar baynu ka qaabeen dadkiiba ka cabbi karin waynu qodaynaa laba boqol oo kumaa wuu dumay baa la odhanaya waynu qodaynaa waxaa la odhanaya biyaa laga waayay kani waa kaas balastigaasaa dhigaysaa raxmadda ilaahay shumaysa yaa qeelisa kharashahaanna uu ka yariyay mar qura muu maran intaan imika balastigaa dhigay isagoo roobku wuxuu isagoo ku jiraan unbuu ugu da-aa markii hore qofna ma sawiran karaynin in meeshan waxaa laga soo saari karo balse hadda waa xaqiiqo waa nagaa dul taagan waxaana ka soo baxay wax soo saarkaasi cabdulaahi maya qudaarta wax lagu karsadoo dhamme way ku jirtaa basashii baa ku jirtaa tamaandhadii baa ku jirtaa liin macaantii baa ku jirtaa liin dhanaantii baa ku jirtaa saytuunkii baa ku jiraa kolkaa basashani imika waa markii labaadaynu ka goynayno basashani dadkeenna wax weyn baa ka siiyaa oo xukuumadda qura lama odhan karo hase haatee waynay dhinaceeda ka dadaashaa waxaanoo t v-a waxaanoo websaida waxaan aynu isku wada caayayno waxaynu qofo qof ku maagayo waa inaynu xaggan u adeegsanay dhulkeena inu wax ka soo saaro muuse biixina waa loohan weynaayo askartu waxaa taqaanaa baa la yidhi wax soo saarka iyo kiciya iyo inay iskaa wax u qabso de isagana waynu sugayn hadda waxaan la taaganahay mid ka mida dadka deegaanka walaalado magacaaga ku bilaabaya meeshan in badan baad joogtay intii aan laga sameynin beerahan iyo cawskan iyo balkan aan lagu beerin war waxaad ka warantaa maadaama deegaankii tahay sawirkii hore meeshan lahayd iyo sawirka iminka marka hore maxaa ahayd bahlo xargambe ahay aan biyo lahayn oon daaq lahayn oon sarac lahayn bahlo xargagambe ahayd oon la aanu dee daadkunu jeexo iminkana waxaad arkaysaa baa jiifa weliba shaqaabuur baa laga hela shaqaabuur ayaa waxyaabahan cabdilaahi carab sameeyey ayaa laga helay xaggee noogu dhowe toban kilomitr dhubatiya dabis toban kilomitr baa noogu dhowaa maxaa laba saacadood iyo barbuu laba lugood ayuu socon jiray iminka biyuhu baliyadii iyo haddii alla idmayo barkadii yaryar la sameeyey bay ku jiraan aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay ku deesho aad u wanaagsan buu keena aniga iminka waxay igu abuureen inaan anigu geel baan lahaa waan baabiiyeba iminka geelii dub baan doonaya inaan u sameeyo inaan dub aasaaso laba awr baan leeyay waxaan doonayaaba inaan geel geliyeba in wax la qaban karo shaqadu ay meelahan agteenu taaltaallo oon isiiba fogeyn oo samir iyo dadaal un la keeno ayaan iminka aad iyo aad u dareensanaa geela ayaa waxa uu ka mid yahay xoolaha ay soomaalidu ugu jecel yihiin waxaana xilliga barwaaqada ee sabankan oo kale ah ay si weyn ishu u qabanaysaa amaba aad si xiisale u daawan kartaa marka geelu xilliga galabnimada uu dhulka bannaanka ah amaba gaaroodiga isugu soo baxo ee geela dhalay iyo kuwa rimaniba aysaa isu dhex qaadayaan waana mid ka mid a ilqabatinka ugu wanaagsan ee geelu uu leeyahay sida ay noo sheegeen dadka iyagu ku hawlan raacista iyo dhaqista geela barojamaadka joogo tana maanta oo kale markuu joogo uu dee uu rimayda iyo irmaanka iyo neef walba dee ay ishu qabanaysee uu feerlamoodmayeeshadee ilan wax abaar jooga qurux ma lahae maantoo kale yuunbuu ugu qurux badan yahay ilaahay mahadaa ka gaadhee maantoo kale xoolo markii saasoo kale dee sabadoodu doogantay keymaha tagaadale uu joogo col iyo cabsi toona aanu joogin yuunbuu ugu qurux badan yahay maalinteebuu ugu warwar badan yahay maalinta colaad sokeeye
أي كل عضو أم بعبارة وقت حنده ولهي لكل ميو يومبو كتحني اللو قبغني عمين لدعو عمين لقاضي ها مركز يومبو فالحني وانقرتي ها مذا بدو ذو كل ما عمل لو قدرة مذبع عصوه هرود بلعيد هذا حمر بيلا بحر هذا مذبع ما وحيو يكتب إلا بحره تمدون محل بحية تمدو بلوك يبا الله بحية بلوك يهرئي ها ها وانقرتي ها داود يا لنتها ساي أنا كسر كوينا نوحنا نركي غيب قلنا عربين تجيلة سدك موقتها كان جيل الله الله كلا صاري جيل الرمان والسكيت جي لكن واحد قار الله صاري أنت إيرمانيد عملت علي تبديتنا حلا سمين يا أنت كلا نوح لقيا با جوردن بوع عوا إن يدنا مركل الله صود أنا الله صاح ريا مركل جيل شروه جيل هو كلا شراء هذا هو وده شراء وسيدنا كلا waxaan had ba qayb u maamulayaa imika ila dhowr iyo 4 ama dhowr iyo 5 neef buuxay wax laga yaabaa hadhow hadana in kala dhalaysa la kaxeyo waan nidaamka sida ay u maamulaan geeljiru inta badan geel ay dhaqayaan fuuridaad maqlaysana waxa weeye guubaabo ku saabsan geel in la kaxeynayo ولكن هناك اشياء تتحرك وتتحرك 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 iminka wuxuu socdaa xaqii xaradi een waxa yiraahdaan soo caraabado caafimaad iyo aan ku maray asir debadi soo caraabado caafimaad iyo aan ku maray nasiru ma tahay daawadyal een geelan wax ka caraabineyna kadibna xaradan tagayna halkaas lagu sameeyay maalista uu dambeeyay daacanahana sidaan idin sheegay een maadaama saakan ugu horeynay caawana naga ugu horeynay hadaa la yiraahdo kadibna waxa ino balana inaynu magaaladii ku noqono oo aynu ogaano bal caanahaasi iyo sida loo maamulo marka xerada ka baxeen kadib la soo baxa barwaaqada taati oo biraha biraha tabada intala wa hatta baridana bariga ma goysi balantinu wa shaqo balantinu wa shaqo balantinu wa shaqo balantinu wa shaqo hadan siyo war bixira kooban oo ku saabsan shirkadda caanaha Barqamaal waxaan arkaynaa caano saafi ah oo tayo leh oo aad iyo aad u wanaagsan waxa imaadaan laba meelood oo aanan ugu tala galay inaan dadka ka yibina macaamiisha reer geysa meel waxa weeye xarunta weyn oo wax ka soo jeeda Boobal ama haddii aan nahay dawladda hoose xagga waqooyi ayay ku taala waa branch 1 iyo qaybtan labaad aan imika taaganahay oo branch 2 ah ee labadaba waxaan arkaynaa caano tayo fiican oo aad iyo aad dadku uga heleen een caanaha waxaan ku soo qadnaa weel wanaagsan oo almuniyama iyo chandiya oo caana waxba yeeleen anagu habeenkii iyo subaxdii hadii aanan midba koo cabin maba seexano subaxdiina dhumaan oo ma furmaan caanaha geel waxay dawakeen oo ku jirta dawada laado isliinta ku jirta marka dadka macaanka qabaana aad iyo aad haa aban caanaha geela eedeeda oo caana aad wanaagsan oo saafiye wii waliga joogo ku tirta maali walba waan qaataa saddex koob oo ku qaataa meesh marka barabaal waxaan ku farxsanahay runtii ugu ducaynayna nimanka geela ka shaqeeya iyo si u beereen iyo si u hagaajiyeen iyo caanaha ka yimaada teedooda iyo caafimaadkooda Barqamaal caanahooda anagu mudan macmiilaneenay hadaan macmiilaneenayna waxaanu ka eegnaa wax weeye geel meeshu daaqo geel xaraysan ma aha haruur iyo galay loo dhiga ma aha waa geel foofa weeyaan dhir badan oo kala nooc soo cuna weeyaan waa geel haddaad caanaha dhayda ku dhanta iyo haddaad karuurka ku dhanta labadaba wax lagu kala gartaa caanaha marka la dhigo karuurkooda marka eega inay fresh yihiin iyo in kale geela karuurka lagu gartaa marka caanahaas waxaan leenahay dawadaana way yihiin waxyaabo waxtarkooda kalena la isweydiin maayo caana geelka haddana waxaan information ama macluumaad yar kooban niga siinayaa shirkad labaad oo ka mid ah shirkadda Barqamaal oo magaceeda la yiraahdo Tawakkal Aerial Moving Machinery Center waa shirkad ama waa company weyn oo maanta dalka ka jira oo leh cagafyo waaweyn iyo gaadiid waaweyn oo aan ugu talagalnay
إن كقريب قطان اسمها ودوينكا اسمها دامامكا اسمها بركدها هذي ترتيب بالدوسرسكي عقفدي إنه إيوه وناس سطلها شو ولسكي بكرة واحد كرة بغلان تي بكرة كل كرة واحد كرة بيرها كرة إنت بوا أديك أنا بلشة درس ومال وحينا ملك استوي شوكان بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو